qaar ka mid ah dadka deegaanka ah magaalada Barbara ee xarunta gobolka Saaxil ahna dadka soo tafirmay dad iyagu carabta kuna dhaqan magaalada Barbara ayaa waxa ay ka cabanayaan maayirka magaalada Barbara Cabdi Shakuur Maxamed Ciidin kaasi oo ay sheegeen inuu ka qaaday heer ay ku lahayeen deegaankaasi isla mar ahaantaana dadkaasi waxa ay baaq cabasho ay kaga cabanayaan maayirka magaaladaasi ay u direen madaxweyne Muuse Biixa Cabdi madaxweynaha Soomaaliland iyagoona ay ka codsadeen inuu madaxweynuhu soo kala dhex galo arrin kaasi waxana hadaladoodii kamid ahaa Malan Muuse Biixa Cabdi waxaan leeyahay mudane madaxweyne waxaan carabta reer Macsali ee Barbara ku noolayd ee deegaan saddex qarni oo ahayd baanu nahay waxa la nagu haysta beer aanu leenahay oo ku taala dubaar waxaan nagu haysta maayirka Barbara Cabdi Shakuur Ciidin waxaan leenahay mudane madaxweyne arintaas Cabdi Shakuur Ciidin qori ayuu noogu hanjabay wuxuuna u hanjabay walaaladay wuxuuna ku yiri waan inii tooganaya waan inii dilaya waxaan ku leenahay mudane madaxweyne arintaas sida uu raqsaha badan leh ka soo jawaab oo arintaa wax ka qabo ka waxaan ku leenahay mudane madaxweyne ka soo jawaab arintaas sida uu dhaqsaha badan leh la hadlaya Cabdi Shakuur Ciidin waa dumaashiga aniga laba ciyaalan walaalkii u dhalay ciyaalkoodii baan u korinay kuwa uu qoriga u qaatay waa kuwa awlaadayda koriyay markaan waxaan leeyahay Cabdi Shakuur Ciidin oo Suleyxa Cali yaanay ku hodin adiga iyo Jeer Ciidin waxaan in leeyahay awlaadayda waxa tiidan adeeradood xumaan inii ma quudo waxaan in leeyahay yacnihii ka jooga waxaad wadaan oo reer Ciidin oo reer Macsali bannaanka uga baxo ka dhexbaxa hadii kale Cabdi Shakuur oo cadee oo waxa tiraada beerta dhaxal ayaan ku leeyahay oo waxaan ahay reer Macsali waanu ku soo dhaweynaynaa beertana dhaxalkaaga waanu ku siinaynaa mudane madaxweyne Muuse Biixa Cabdi madaxweyne waadna aragtaa xaaladayada dhibaaqayaga waad maqashay waadna aragtaa xaaladayada waad la socotaa dhibaaqayagii hore waad aragtay Arigaaba laga hadlay Barbara laga hadlay Hargeysa waa laga hadlay madama laga hadlay wax hadal aanu ku ahaynaa ma jirto hadalkaaga waa inaanu si dhaqsalo u maqalnaa dhagaha naga daboolan hanaga daboolan dhagaha madaxweyne hadalkaaga maqal oo hadalkaaga aanu maqallo noo soo daa hadalka waana la dhacay waxaana dhacay maayarkii Barbaraana dhacay mooy dhaqori buu noo qaatay suldaankayaga candhuufa ku tufay dhirbaax uu qabsaday inankayaga qori buu qaatay dhafoorka laba walaalshi walaalkii jirna qori buu qaatay dhafoorka ka qabtay baaye maayarkuna qori buu ku qabtay madama inankayaguna dhalag hadduu dhinto yagaanu haysana yagaa ka mas-uul hadduu dhalag inankayagu u dhinto madaxweyne arrintaas si degdeg ah wax uga qabo oo si degdeg ah noola soo hadal maxaan la hadlayaa maayarka Barbara waxaan la hadlayaa maayarka Barbara dhagaysoob Cabdi Shakuur inna Cabdi inna Caashi Cabdi iyo dhasheeda Bacashimada waxba ku tari mayso waxaana ku qaban mayso maayarka Barbara maqal Bacashimada waxba ku qaban mayso waxaana ku tari mayso sharaftaadi dhulka lagu tuuray waa lagu tuntay taadi dhacday waa dadka inagu Ciise Muuse waanu nahay waanuna ku dhaadanaynay dadka iyagii bay ahaayeen dadkaanu ku dhex koray bay ahaayeen waanu jecelayn waanuna jecelayn isma aanu lahayn Cabdi Shakuur Ciidin baa idin soo baxay qori idin soo qaadanaya caruurtiinni baanu haynay aanu karinay annaga caruurtii aad adeerka u hayday walaalkaa dhalay annaga oo hayna sababta aad qoriga noogu qaaday raggii qori aad qoriga ugu qaadatayna waad soo sheegi kartaa soo sheeg sida aad candhuufta aad ugu tuftay suldaanka iyagana iga soo jawaab annaga afartii xalay hadashayna ma matasho afartan ilma macsaliya baxda Bacashe Madow reer macsalina maaha namana matalan Ciise Muuse hadayn waa reer faarax reer faaraxna waanu reer faarax waanu islaan baasha way idin soo galayaasa in ciidinba booska idin soo galaya ismaba aanu lahayn kuma baanu filaynin ee waad nagu soo baxda beertana waad nagu haysataa beerta wixii kaa galay sheego beertagadan annaga ale dhaxal weeye boqol iyo lixdan toddobaatan qof baale ay dhaxal u tahay afar qof dhaxal uma laha haddad agooma ah oo macnaha hadeer dhowr qarni maraya oo leh macnaha hantidayadii baana laga qaaday ilaahay waa caalimul qaybi washahaada ilaahay waa caalimul qaybi washahaada allah waxa maqan iyo waxa joogaba og weeye wuu ku arkaa oo wuu ku maqlayaa diiraddu kugu hayaa arintaa ilaahay uga baq arintaa ilaahay uga baq waxa weeye markhaanti beenaale haddaa furto dharaarta qiyaame waxaad imanaysaa adoo uur ku taangi kulli egyahay arintaa haddaad xoog iyo difaac iyo ciidan u haysatid gal haddii aanad u haysan ee qof islaama tahay ee qalbigiisa in yar oo cabsi rabi ay ku jirto arintaa alle uga baq oo uga dhowrso islaamaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi Muuse Biixiow waxaan ku leeyahay dad baana dhacaya oo dad beer aanu lahayn
oo ku taala magaalada Berbera Dubar ayaa nalaga dhacaya anaga naga mid ah oo dadka beerta leh kamid ah ayaana waxan wada Somal Abdi Ahmed Karin Lee Carlson TV Hargeysa.